أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا ملك سودان تعالى كجوكتان ومرك الله يو أيرو تي في أو إن الله قلبون أحسن روحوا لو مرتبطة يا مقام كيس أيام كل سلام لنا وبرنامج كني عام بحي أرلي مانتا إن أنت بدل كفا بنو أرمى دقن كسياسة يا دقالها جيس كافريكا جارهان لوينها أرليا أو ككوبان صدح لودن جيبوتي سوماليا يا إثيوبيا برنامج كنا مانتا وحيقوم مرتيا عبد الرحمن عبد الله حاج عبد الله او كميدا هل دوركا ارليا كنول مغالدان ميلتن كينس عرقا انجريسكا عبد الرحمن كشو دو ايرو تي في بسم الله الرحمن الرحيم فيصل وادو هي ابروني ادي بو ماسنتاي وقتيرا سيسي يو سيدات يو مرت قاداي بروجرام كن ارليو خنتي ارليو و معناها هو برنامج كلية ما تعانوا أرجن إنه نقطة برنامج دتكم وعي جنوس سمالي وحبذا الافتيمينيو كنتي وحياة وفر بذا ردتك معناها يوبه نايم صوبن ديجو صوبن ديجي هذه البنك هم علني وما صنتها وهجاك دادوينها إمك إنه قصة بيرد وأنا طبعا وبرنامج كنا أرليا أنت بدنا اللحظة يبرك ساعد يو كي نسجل جرني لكن ما أنت السبب جرى أبو الأيام هري وقصة خاطني عبد الرحمن سلوين كدب برنامج كنا وحسيو جردونا هو تسألني ترسين waxaa jira kan iyo intii burburkii Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya ay burburtay waxa ka hana qaaday meelo badan maamul goboleedo iyo nidaamyo la doonayo dadka in lagala tacaalo dhibaatooyinka iyo arrimaha walaahooga ku xeeran Soomaaliland ayaa la yagleelay sidii doono waxa ku timaado bulshada arliya qayb ay ka ahayd marka laga hadlayo taariikhiyan dad badan oo haldoor ah oo dayaal ah ayaa ku jiray 30 sano kadib maanta dhibaatooyin badan iyo cabasho badan iyo tabasho badan kadib aan bulshadu waxaad moodaa inay ka soo xirantay ama gidaarkii uu ku soo xidmay maxaad is leedahay 7 sano kadib bulshada arliya ee gobolada Jigan Waqooyi Galbeed iyo Awdal waxaas iyo waxaas u malaa soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim mar labaad aad iyo aad baan kaama celinaya su'aasha aad weydiiso oo runtii ah su'aal aad iyo aad macquul ah su'aal runtii ku u baahan in jawaab waafiya loo helo runtii su'aasha oo ah macnaha xagee loo socdaa sidaan la socon faysal ama sidaad ka dhawaajisay 7 sano bidmaanta laga joogo ayaa waxaa lagu dhawaaqay in Soomaaliland ay goonso taagtay ay goonso taagsa maysay oo ay ka mid yihiin macnaha umada Arliyo iyo gobolka Awdal dadka degan ay ka mid yihiin runtii waxaad moodaa marka aragtidii ahayd isu goonso taaga iyo Soomaaliland nimadii in lagu fashilmay si walba ha noqoto dhan walba ha noqoto waa lagu fashilmay arintaas way caddahay in lagu fashilmay siyaasad ahaan waliba in lagu fashilmay ما هديكان هن لكن السياسة هن إنه فشل موي عدا هاي كنتي فشل كاسنا وحاب معناها مرول ب غلط كذا يو فشل كاس مني ما إسكله تدك عندك هاي ما معناها سمالن أما صدق السنة الصدق هفك عندك هاي صوت تمرك أنا أقول له وين فشل أنت وحيت هاي وحاب وقت الصدق السنة كذب حقي له صعدة حقي له جوجا يمشي للتاجي مرك له سؤاله وحاب وقت إن لو فشل وجدد له أساس سمالن waxaan aaminsanahay in la fashilmay marka xagee loo socdaa markay su'aasha timaado I believe waxaan aaminsanahay in la helo maqam ka duwan maqamka maanta ee Soomaaliland ay tahay sababtoo ah waa la fashilmay marka hadii la fashilmana waxa loo baahan in la helo sababta loo fashilmay iyo wixii fashal keenay iyo wixii sidii wax loo bedeli lahaa marka anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa runtii waxa muuqata in lagu fashilmay siyaasadda Soomaaliland dhan walba ka timaado laakiin siyaasadda Soomaaliland way fashilantay waye marka aad fashil marka laga hadlayo fashil waxaa lagu tilmaamaa nidaam jiray ama hoggaan yaani ku gul darastay inuu bulshadu meel yaani meel wanaagsan ama guriyo samo ama meel dalsan inuu ku furo siyaasadii waa lagu fashilmay waa tiri siyaasada fashilkeedu dhanba bulshada oo dhanba iskale mise dad gooni ah leh okay waa su'aal aan u baahan jawaabta la helo faisal siyaas sheegtay macna fashil horta wax yar maaha erayga fashil waa aray runtii u baahan in aad iyo aad loo qeexo runtii macnaha la ogaado sababta fashilka keenteen fashilka markaan ku leeyahay waxaa fashilmay maaha bulshada reer Soomaaliland fashilmay waxaa fashilmay hoggaanka Soomaaliland iyo siyaasiyiinta Soomaaliland in walba ha noqoto way fashilmeen sababta aan taas ku leeyahay waxay tahay 30 sano wax yar maaha ninka 30 jirka ah ee maanta Soomaaliland joogo ee wali u arko in Soomaaliland waxba ku lahayn ee u arko Soomaaliland in dar dad gooni ay leeyihiin ay tahay wali warka in macna laga hortaagay siyaasadda Soomaaliland inuu wax ku lahayn taas waxay ku tusaysaa waxyaabaha ugu badan ee fashil keenay inay taas tahay sababtoo ah sidaan la wada socono Soomaaliland runtii waa dul baahad leh oo dad kala gunay degan yihiin waxa la isku darsadeen ay tahay siyaasad laakiin waxa muuqata in fashil siyaasadeed uu dhacay oo ah in la qancin waayay lagu wada qancin waayay bulshada reer Soomaaliland siyaasad la wada ogol yahay
iyo siyaasad la wada leeyahay in la keeni waayo taas ayaan marka aan ku leeyahay fashil badacay waa taa waxaa la keeni waayey oo la odarsi waayey in la helo siyaasad bulshadu u dhexayso oo bulshada hagi karto kuna hagi karto waxa la wada leeyahay wayahay waxaa jira dad dhalinyaro oo imika hayin ah oo dhowaan soo galay siyaasadda Soomaaliland oo haddaan tusaalaan soo qaadan gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed qayb ka mid a ka soo galay dhalinyaradani inta badan waxay aaminsan yihiin qaladaadka dhacay inay dib u sixi karayaan ma isleedahay dhalinyaradani waa kuwo wax sixi kara mase jirtaa inaysan waxba sixi karin dhinaca kale marka laga eego oo ay weli joogaan kuwa aad ku tilmaamtay inay fashilmeen dabcan faysal waxaa weye somaali waxay tiraahdaa macnaha qofkii guri qofkii lahaa diidan yahay in la galo cidina ma soo geli karto marka dhalinyarada maanta timiday runtii waa dhalinyaro ku timiday aragti ka duwan sida muuqato sida loo doortay ayaan ku tusayso in macnaha ay yihiin dad ka duwan macnaha ama leh han siyaasadeed leh laakiin waxaa muuqato inay fashilmi doonaan iyagana haddaysan ka leexanin waddadii lagu fashilmay ee ahayd waddo ah in darka la kala leeyahay siyaasada aan la wada lahayn siyaasaddu dhinac ka raran tahay aan nagu qancin karin inanka looyacado joogo iyo inanka xuduudda u shisheysa ee gobolka sool jooga lagu qancin karin inay siyaasaddan wax ku wada leeyihiin deegaanka wax ku wada leeyihiin wax la wada leeyahay ay tahay haddaana siyaasadda noocaasa la helin ama siyaasad la wada leeyahay aan la diyaarinin totally waxaa muuqato in lagu fashilmi doono sababta marka aan ku leeyahay gruubkan cusub waxaa keliya ay ku badbaadi karaan waxay tahay kow in ay meesha ka saaraan nidaamka hore ee wax u shaqeynaya oo ahaa in siyaasaddii dhaqanka la isdhex wado markaan kuleh siyaasada dhaqanka isdhex wado waxay tahay in ninka siyaasiga mar walba uu noqdo inuu dib ugu noqdo ninka dhaqanka oo ah ama salaadiinta ama ugaasyada ama garaadada in dib siyaasadda dib loogu celiyo oo ayaga ay maamulaan siyaasadda Soomaaliland taa ayaana keentay fashilka marka haddii ay taa ayagana iska ilaalin waayaan oy noqoto inay weli daba socdaan systemkaas waxaa cad ayaga inay fashilmi doonaan hagaag waxaad ka dhawaajisay garaadada iyo ugaasyada iyo salaadiinta in ay noqdaan kuwo ka madax bannaan siyaasadda iyo maaraynta bulshada iyaga markaa maxay tahay markaa kaalintooda maxay noqonaysaa ilaa iminka waxa weeyaan maxdun baa ku dhacay siyaasigii booskiisi bay ku jiraan booskii aqoon-yahanka ay ku jiraan kii suldaannimo ama dhaqanno owalba way huwanaayeen maxay noqonayaan maxay mudanayaan haddii hadda meesha ay joogaan saa sheegaysid laga wado oo meel kale la geeyo yaa markaa kaalintii buuxinaya ay marka horeba iyaga gufaynayeen okay waa runtii waa aragti wanaagsan faysal macnaha markaan ku leeyahay macnaha salaadiinta ama raggan dhaqanka runtii dhaqanku waa dhaqan soo jireen ah oo weligii soo jiray dhaqanku waa meeshii loo noqon jiray markii loo baahdo baahi ay timaado ah baahi dhaqmeed laakiinse in dhaqanka iyo siyaasadda la isdhex geliyo ayaa waxay keentay in macnaha daaladhaca intaan leeg u yimaado sababtoo ah waxaa muuqato in maanta dee ninka suldaanka ah wuxuu suldaan u yahay dhaqankii suldaan u yahay siyaasadda suldaanka ma aha aniga ninka suldaanka ii ah maaha inuu siyaasadda igu matalo wuxuu igu matala dhaqanku igu matala waa in dhaqankii uu asaga macnaha ay noqdo ciddii loo soo noqonayay laakiin waxaa muuqato haddii aysan macnaha raggan dhalinyarada ee cusub ee hadda soo galay ee golaha iyo maamulka soo galay haddaysan la jaanqaadin sistemka siyaasadda oysan macnaha aysan dhihin siyaasaddii annaga naloo doortay codka shicibka annaga haysano oysan macnaha helin kalsoonida intaas da odhaan annagu shicibkan soo doortay adinku xatii salaadiintii markay baahida salaadiinta timaado ayaan dib idinkugu soo noqonaynaa laakiin waa ina darka laga ilaaliyo totally dhaqanka dadka matalo in laga ilaaliyo darka siyaasadda waa inay bannaanka joogaan haddii la rabo in siyaasadda wax laga saxo waayahay waynu kasii gudbaynaa qodobkeena labaad wuxuu leeyahay haddaysan jirin qorshe siyaasadeed bulshadan u horseeda horumar qorshe siyaasadeed bulshadan u horseeda horumar hadduusan jirin ma xal kale ama weji kale miyaa jira okay macnaha bulshadan markaad leedahay faysal manaha waxaan rabaa inaan manaha toosaan manaha aan u abaarno waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa gobolka Awdal iyo deegaanka Awdal macnaha waxaan ka hadlayna waa barnaamijka Arliyo runtii waxaa muuqato in maanta siyaasadda gobolka Arliyo ama gobolka Awdal deegaan ahaan uu noqday macnaha arrin fadhiiday noqotay siyaasadooda ay fadhiid noqotay systemka uu fadhiid ka noqday waxyaaba fara badan ay runtii macnaha ay la iman waayeen aada mooddo in lagu meereysanayo uun ay noqoto systemkii dhan uu noqday waxbaan la'anahay waxbaan weynay weli waxaa la la'yahay
oo aan jirin cid soo istaagto gobolka oo tiraahdo anigu anaa gobolka aan matalo anaa gobolkan taliyaha iga go'da aniga ayaan aanka gobolka siyaasadiisa iska leh macnaha in la helo siyaasad conservative ah oo matasho gobolka oo tiraahdo okay gobolka waa inta aan wada ognahay gobolka awdal iyo arliyo marka la sugeeyo maanta waa siyaasadda Soomaaliland qodob dhaxadkeeda weeye waa in la helo dad macnaha aaminsan in dhulkan ayaga ilaahay ku beeray ayaga ilaahay siiyay awood conservative la yimaado oo yiraahdo siyaasadda anaga naga go'da siyaasadeenana waa tan waxa hadii taa la waayo laakiin ay noqoto de systemka aan soddonka sano soo aragnay meesha hadda la taagan yahay la taagnaa waxaan isma bedelayaan marka conservative markaad leedahay ma waxaad ula jeedaa in la helo dad wadaniyiin ah oo reer awdal ah oo aaminsan dhulka inay leeyihiin oo iyaga wax gooni ah ay marka hore ay bislaystaan kadibna ay bulshooyin kale ula tagaan masaa soo jeeda yes tabaan Faisal tusaale baan ku tusaayaa rabaan inaan rugi kula wadaago taasoo ah in siyaasadda hoos laga soo dhiso saana soconno waxaa la yidhi waxaa la dhisayaa in la sameynayo xisbiyada la furayo maxaa diidaya in xisbi conservative oo gobolka awdal uu leeyahay la agaasimo oo la dhiso oo bulshada reer awdal ay la yimaadaan siyaasad ayaga ay leeyihiin ayaga ay kontroliyaan oo ah tanaan wadanaa cid wax nagu darsanayso siyaasadeena waa noocan siyaasad cad oo qeexan tusaale yar baan rabaa inaan meel yar kaatuso macnaha in bini aadamku marka uu conservative noqdo oo mancu wadaniyad ay hoos loo dhadhaco waxay ku tusaysaa tusaale yar waxaan rabaa inaan kaatuso wadanka Scotland Scotland wuxuu qeyb ka yahay UK oo ah boqortooyo midoobay UK mid yahay waxaa laga aasaasay 10 sano ka hor xisbi la yiraahdo SNP Scotland National Party ah macnaha wuxuu gaarsiiyey in maanta Scotland isku filnaasho ay gaarto in dhahdo waxaan rabnaa haddaan weyn waa baxaynaa siyaasadeenu waa tan way caddahay tan anaga iskale gobolka anaga iskale kuraasta ugu badan iyo Scotland inay gacanta ku dhigeen waxay ku tusaysaa marka taas in la helo siyaasad daadagsan oo gobolka awdal uu leeyahay hoos in laga soo bilaabo in gobolka awdal loo sameeyo xisbi conservative oo wadani ah oo reer awdal ay wada leeyihiin oo keena siyaasad ah waxaan rabnaa daawana waa ka baxaynaa marka ulajeedadaada ma waxa weeyaan maadaama imika la leeyahay Soomaaliland xisbiya la furaya in gobolka awdal ay ka soo baxaan dad siyaasiyiin ama dhalinyaro nooc ay doonaan xisbi iyaga ay leeyihiin oo reer awdal matala ay la yimaadaan xisbigaasi inuu noqdo midka majaraha u qabta siyaasadda gobolka dabadeedna kula xisaabtamo Soomaaliland waxay doonayaan haday waayaana dad danaha ka tashado ma ujeedadaadu ma saxsan ujeedadu waa taas sababtoo ah taa marka aan macna taa waxa dab socdaa waxaan la soconaa in dhowr 10 sano uu dambeeyay macna dadka reer awdal ay mar walba la soo taagdaan wadanka waxa ka taliya xisbiyada dad goona leeyihiin wadanka waxa ka taliya xisbiya la sameystay wax diidaya ma jiraan reer awdal in xisbi ayaga ay leeyihiin sameysto dhaqaale ahaan siyaasad ahaan aqoon ahaan awood ahaan intaba way ku filayeen in xisbi ayaga ay leeyihiin ay sameystaan xisbigaas cid la siyaasada ama cid la jaanqaadi karta in la jaanqaadaan wayahay in ma aaminsan tahay dad badan waxay ku anducoodaan nalooma ogolo kalmad la yiraahdo xisbi nalooma ogolo kan nalooma ogolo airport nalooma ogolo in adigu ma aaminsan tahay in dadkani aan waxba loo ogoleen kalmadda nalooma ogolo ma tahay kalmad sax ah totally arsan waxa soo jeeda wayahay wax nalooma ogolo erag la yiraahdo waa runtii waa daciifnimo weey sababtoo ah waxaan adaa dhisay adaa sameeyay adaa gacanta ku hay aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay awdal ahaan iyo gobol ahaan waxaan aaminsanahay firdaan saxtay Soomaaliya hadda sideen dhacayso Soomaaliya ana gacanta ku hayo ana dhisay Soomaaliya ana taas u hayo hadda sideen u dumaysa qofku artis marku aaminsan yahay waa nacsime inuu la yimaado waa waxba la diiday iyo darka la diiday yahay kala ma jirto waxas hadii aanan la helin cid aan macnaha tiraahdo waxaan la iskale gobolka ana iskale gobolka ana matalo siyaasadiisa ana gacanta ku hayo ciddi wax ay ku darsanayso iyo ciddi aan isfahmayno welcome ciddi kalena dooni maayo marka waxaa loo baahan yahay in horta total meesha laga saaro waxna looma ogolo cid fuqad hadda xisbiyada la furayaa sidaad ka dhawaajisay ma jirto meel ay ku taalo reer awdal xisbi ilaa ma samaysan karaan meel ku taalo ma jirto macnaha dastuur kuma qorno wada hadal kuma qorno macnaha arrin laga wada hadlay ma aha marka waxa lagu maanta la oran kara ma jirto reer awdal siyaasad waxaa ka hortaagan sababtaas dhaqaale ha noqoto aqoon ha noqoto siyaasad ha noqoto dhan walba wayahay in arrintaasi baan weli dul taagan oo qodobkii labaad ah waxa jiray imika siyaasiyiin matala gobolka awdal oo ugu sareeya madaxweyne ku xigeen engineer Saylici iyo deer wasiiro iyo golayaal kale dadkaasi iyagu
maxay u leeyihiin man waayeen baad isleedahay hal abuur lagu badbaadiyo gobolka iyo qiimihiisa dadkana loo tuso inay wadaniyihiin iyo gobolkan iyo wadankan leeyihiin nidaamka Soomaaliland iyagay dhiseen iyaga maxay hal abuurka uga iman weydaas leedahay wallahi waxaan sidee Faisal marka aan kuleeyahay waxba fashilmay ciddi wax fashilisay inay wax ka sugtid runtii waa arrin aftigeed u baahan in dib loogu noqdo anigu waxaan isleeyahay fashilka ugu badan ee reer awdal haysta maanta waa dadkii siyaasadda noo soo galay soddonka sano ee Soomaaliland jirtay siyaasadda noogu dhex jiray ayaa mas-uuliyadda iska leh in gobolka awdal maanta meesha uu taagan yahay siyaasadda ka taagan yahay uu ka taagnaado sababtoo ah Soomaaliland reer awdal sida la sheego ama sida ay sheegtaan ayaga ama mar walba ay ku faanaan ayagaa dhisay ayagaa meesha maanta joogta keenay so marka waxay ku tusaysaa ninkii deshalay aad soddon sano u dirsatay oo soddon sano kadib meesha maanta la taagan taagan ma oran kartid micnaha isbeddel buu keeni karaa sababtoo ninkaas waa nin fashil arrin kalaan kaagu diinaya isla su-aashaasi waxaad tiri reer awdal iyagaa dhisay Soomaaliland iyagaa waxaa la yidhahdaa waa hooyadii Soomaaliland sida doonaha loo dhigo nidaam adiga aad dhistay ee aad hagaajisay oo aad qurxisay sideed uga caawan karaysaa fiil taa waxay ku tusaysaa in aysan jirin ujeeddo ah inuu qofku macnaha marna yiraahdo anaa waxa dhisay marna uu yiraahdo waxba meesha kuma lihi taa waxay ku tusaysaa in aysan jirin ujeeddo ah in dadka reer awdal ay leeyihiin arrin ah in ay dareensan yihiin inuu meesha ilaahay ku beero dhulkan uu ilaahay ayaga dejiyey maanta reer awdal ma guurayaan oo maya Soomaaliland ma ka baxayaan oo maya marka waxaa loo baahan yahay marna inuusan marna aan la oranin Soomaaliland anaga dhisnay marna aan la oranin Soomaaliland waa waxba kuma lihi in geesinimada aan lala yimaado war waxaan anaa dhisay anaa sameeyey haddaad socosiin weydo wixii aan ku heshiinina waa ka baxaya darka sababtoo maanta fiiri qoorqabad ma jiro siyaasaddu macnaha maanta adduunka banaanka ay timiday ma jirto siyaasad qoorqabad ah ma jirto meeshaan awood sheegasho ma jirto waxaas ma jiraan waxaa loo baahan yahay cid fahanto waxaan inay ayada gacanta ku hayso oo ay tiraahdo anaa waxaan gacanta ku hayo haddii waxaan rabaan waayo waxaan darka waa ka baxaya wayahay si aan qodobkan usoo gunaanadno waxaa jira dad aada u tiro badan oo aan oran karayo boqolkiiba 70 haddaanan qaldanayn oo aanan aaminsanayn nidaamka Soomaaliland aan la dhacsanayn ama qaabka uu shaqeeyo ama sida loo abuurayba amaba magacabaan aaminsanayn dadkaasina waa wadaniyiin waddanka wax ku leh hal abuur iyo curin leh dhaqaale fara badan bay waddanka geliyeen qurbajoog bay u badan yihiin dadkaasi iyaga xaggee ka geel ka soo gelayaan hal abuurkan cusub okay Faisal runtii waa macnaha arrin aad iyo aad u baahan naftiga taas in la taabto ama macnaha taas naftigeeda laga jawaabo sababtoo ah waa runtaa horta qof walba aragti uu leeyahay lama oran karo reer awdal oo dhan waxay ka sameeyeen aragtida siyaasadda oo ah in Soomaaliland darnimadu wax la wada leeyahay tahay marunta saa shaqada dad baa ka soo horjeedo dad baa Soomaaliland aan aaminsanayn dad baa siyaasadda la dhacsanayn laakiin waxa meesha yaallo hal arrin oo la isku waafaqsan yahay oo ah dhulkan ilaahay annagu nagu beeray dhulkan annaga iska leh point out taas meel loo dhaaf malaha soo marka maadaama dhulka ilaahay kugu beeray xaggee loo socdaa weyn waa in la helo maadaama meesha ilaahay ku dejiyo meesha ilaahay adiga ku siiyey oo ilaahay kugu beeray oodan diyaar u ahay inaad maanta ka guurtid inaad la jaanqaadid siyaasadda ah warmaxaan anaa iska leh anaana diyaar u ah inaan siyaasadeeda la imaado raalli ahow daawada ayaa qadka soo galay assalaamu calaykum assalaamu calaykum ilyas soo dhawow maxaad nagu soo biirinaysaa soo dhawow su-aalahaas weydiinay sare aad baan u fahmay laakiin meesha gaaban hadda ay habso idinkii shacabka waxaan dhihi lahaa horta dadkan waa kii lagu dhahay laydima joojinayo waa kuwii dad yarra oo maaragtay dee ilmada yarra hadda meesha jooga oo maaragtay weyiyo wakiil la geystay shacabka reer awdal si walba waa u hadleen si walba dhig waa u dhigi waayeen siyaasadda meesha dadka lala qaatay baa dad wareeriyey ah ilaa ay dib uga soo noqdaanna ilama aha dadku inay wareer goynayaan marka waxaa lagu dhahay dadka shacabka ah laydinma joojinayo marka meeshan doorasha kamay dhicinin hadalkii laydinma joojinayo unbaa dadkii unbaa baahnaa unbaa lakala xaday saasa ila taan umbalanaya wayahay okay maxaad baaqa aad jeedinaysa muxuu yahay adiga aragtidaada ku wajahan soo dhawo mar kale anu waxaan jeedinayaa kolley waxa waa la isku biirsaday dhulka ah dad baa degan waxa weeyaan in dib la isku noqdo unbaa muhiim ah dadkan dhex cararaya ee lasoo samaysanayo dad wadaniyiina in la helo sidan oo kale inaan inagu dhicin maanta inagu dhacday dadkan lanaga dhex guranayo in dib la isku noqdaa muhiim ah dadkan la tuso wadaniyadooda iyo dhulkooda wareerka markaasu inaga bixi karaa markii dib loo soo noqdo oy dadku ay waxay leeyihiin dib isu noqdaan baa
أي مراكز كتب حكاية أنا شعب كهاني إلى وراء الله صار نقضه هل جوديو ده بكويدار كان غير جيس ودان يسكدر كان يقبيل كان ونو البرنوك هو حاله هاي دي بقول نقا جوكسال كان له هذا وين فهمين تي ما تبقول كي بفعاشن غير أو ذا الويج هذا ما تدي قاعد إلى صاروح أنا ملان يا إنا نو يكسر يا عين مكاني أو آت بعض ما صنعت هاي شرفت أنا ذي قبطي أنا شكل كي هو كاس آت بعض ما صنعت إلياس وعندك سؤال وين أنا عرقتي هذا آت بعض ما صنعت شكرا dawadaha si waxa uu qabaa in ka mugungeys lama gaagiciyo shacabka awdal inay iska ilaawaan waxyaabaha loo soo waaridayo oo meelaha ka looga imanayo dabadeedna iyaga intee jilbaha isdaraan inay taladooda iyo arrinkooda garfaystaan oo halkay umadooda u jeheynayaan iyaga talada ka goodo adigu arintan ma la qabtaa runtii macnaha wax badan baan ku raacsanahay inkan sababta marka aan kulahaa macnaha hadalku waxaan ku bilownay waa in la helo dad wadaniina oo conservative oo gobolkan aaminsan in ayaga leeyihiin oo ay go'aanka ayaga qaadan karaan markaan ku leeyahay waa tan oo kale sababtoo ah sidaan la socono hadeer deegaanka iyo golaha deegaanka doorashada dhacday waxaan la socona shicibka inuu wax soo doortay taadminis wuxuu ku tusaysaa shicibka doorashadiisa codkiisa inuu awood leeyahay waxa imaanaysa xilli ah hadii la helo dad wadaniina oo conservative oo aaminsan in ay gobolkan ayaga leeyihiin marka la helo waxa imaanaysa in la yiraahdo okay 40 sano oo aan ku doortay waxa iga ka soo noqday waye la xisaabta markaas ninka la doortay laakiin ninka la doortay hargeysa uu fariisto inuu macnaheedu hargeysa oo matalad mar walba u fadhiyo ma noqonayso waa in la helo cid kula xisaabtanto dadka taas waxa iimaan kartaa marka la aasaaso xisbi uu gobolku leeyahay oo isku raacsan yahay oo ka dhaxeeyo oo wali macnaheedu gobolki matalo okay waye en taawada haddii dhinac kale wax oga yara wareegano en gobolku wuxuu leeyahay hoggaamiyaal badan hoggaamiye dhaqameed hoggaamiye siyaasadeed hoggaamiye kuwa aqoonta sheegta bulshaduna marka aysan hal hoggaan lahayn waxaa ku dhaca jahwareer baa ku dhaca sidee baad isleedahay xisbi qura la heli karaa iyadoo intaasoo hoggaamiye oo kala kala cararayo mid hargeysa fadhiyo mid jigjiga fadhiyo mid jabuuti fadhiyo mid xamar fadhiyo sidee loo heli karaa marka xisbi dhab ah dadkiiba haddii ninba dee uu meel dee ka marta faysal runtii macnaha waa arin waa hadal tan ku bilaabnay ahayd ba taa waxaa keenayo maanta waxaa isku milmay oo isdhexgalay halo alaykum salaam halo salaam alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullah walaal waxaan ahay nin reer awdala laakiin gobol ee jibuuti u dhashay ayey inaan ka dhisan doonay rabi soo dhawow magacaaga noo sheeg walaal waxaa la yiraahaa magacaagu waa maxamed maxamed soo dhawow maxaad ka ra'yigaaga iyo aragtidaada maxay tahay soo dhawow walaal ra'yigu waxa weeyaan in tolkay waxa loo baahan yahay horta inay realtiga ay kusoo dadigaan moogta waye realtigu waxa weeyaan maanta wax soomaaliland layidhaaho ama inay jirin ama inay jirto waa wax jiran weeyaan moogta aye soomaaliyadeeni dalkeeni shaqayn jiray ee quruxda badnaa ee afrika libaxyada ka ahaa wixii uu baabaay dagaaladii sokeeyeed waxanba ayay dhaleen waye waxanbaa ka dhashay marka in laisweydiiyo innagu haddaan gadi bursiyaan nahay maxaa halkeen joognaa maxaa ku dambaynay ko waddankan uu waraabuhu cunay ee la gogostay halkeen ka joognaa waxaan ku tashanay inaan odayaasheennii ugu qaalisanaa dadkeennii ugu qaalisanaa niman bay la sotoshadeen nimankiiba ka yarahayn soomaaliland wax layrahaan nahay waye ma garatay waa gartay okay soomaaliland maxaa ka nahay marka adiga ma su-aal baadna weydiinaysaa mise waxaad doonaysaa inaad waxaan ka dhibanaya rayayga laakiin nacam waxaa ku yarmaraya kamar yar baa ku maraya haye waya kusoco aanu odogtahay moogta haye maanta anigu waan tegay soomaaliland waan tegaa every summer last 4 years every summer baan tegaya moogta haye tolkeen waan la sheekaysanayay dhalinyarta cusub ee nighting wixii ka dambeysay waa wala soomaaliland weeyaan moogta waxayna isweydiinayaan waddankan maxaan ka qabsanaa laakiin waxaa qabsanaya oo lugta qabanaya dad moogtahay waxay aaminsan yahay la garanayn moogta soomaali ka qabsatay laakiin soomaaliya baabaaday waddankan maanta ninkan inankii wuxuu siduu sheegayay inagaa samayna soomaali samaroon baa sameeyey samaroon maanta ciid ma qasbayso hadduu yidhaaha maanta waa ka baxay wax soomaaliland laha ma jirayo marka siyaasiyiinteenii iyo uqayanaanteenii iyo odayaashiiba
dadkii baa biyihii moogta ayaa meel xun fadhiistay ama annagii baa moogtahay haysan moogtahay waxaan ka hadlayna garanayn waa gartay marka dadku in lagu moogtahay waxa weyaan inaan kulmo meeshaan joogto maal somaali laga weyeysa maroko laakiin in la asaaso xisbi ummadda reer awdal danahooga iyo moogtahay interestkooga u dagaalama wadeena soomaaliland dhexdeeda waa sax waaye waxaa loo baahan yahay waqtigii waxaa yimiday in la asaasi lahaa somaliland national party wax la ihaha oo interestka oo nationalista oo ummadda reer somaliland u dagaalama moogtahay marka yaa xisbiga abuurayood sameyma reer awdal baa abuuraya xisbiga somaliland nationalka reer awdal baa abuuraya xisbiga national awdal partyga yes because waxaan nahay dadka ugu aqoonyaha badan baan nahay soomaalida aqoon moogtahay bilaa xadaaradii waa bilaa aqoon weyaan maxay tahay aqoon baan leenahay gobolkii aqoontaan nahay laakiin wax xisbiga nagama soo baxo akademiyadii nagama soo baxdo imika inay somaliland akademiyada badan ka dhashaan bay ahay gobolka awdal inay meelo badan oo laga moogta dabaadgeliyo halkii dhinacay somaliland u kacaysay ama soomaalidu ay u kacaysay ama ay soomaaliya u kacaysay laga dabaadgeliyo yahay sax laakiin aqoon baan leeyahay laakiin arinama kuma soo biranayo ummadda waxaasi aqoon maaha waan gartay gabagabadii maxaad ku baaqaysaa marka gabagabadii waxaan ugu baaqayaa inay dadka somaliland samaroonku reer awdal ay is urursadaan ay aqoontooda ay ogaadaan the power they have sax waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka leeyihiin hadday berri ka yidhahaan madaxweyne ku-xigeenka mr hebel soo dhaadhac annagoo arrinkan moogtaha kuma jirno mana fahmayno inuu soo dhaadhaco wax soomaaliland leedaha ma jirayso laakiin waa lay haystaa waa lay gubaystaa waa lay nicleeyaa maalintaan haddii hayna calanka somaliland waxaa la soo baxaya soomaaliya maalintaan haddii hayna calanka soomaaliland baa lulayaa that's not an option sax waa yahay marka marka dadkii waxaan nahay aqoonta dadkii waxaan nahay moogtahay jaamacadaha ka dhisan meesha inaan aqoonteena isticmaalno si aan u helaba dee waxaan doonan aad baad umahadsan tahay maxamed aad baa umahadsan tahay waana kaaga mahad celinaynaa sida noola soo hadashay asalaamu calaykum mudane cabdiraxmaan gabagabadii barnaamijka aan ku sii saqaynaa su-aasheena saddexaad waxa weeyaan sidee loo yacni waxaa jira iminka dhibaatooyin badan oo bulshada ay kala tabanayaan waxaa jira odayaashii looma aaba yaalo waa sidii doonaa loo xiraa waxaa xiran caruur iyo hablaa xiran dabadeedna raalliyahow hablaa xiran 30 gabdhood ayaa magaalada gabile ku xiran waad la socotaa barnaamijyo badan ba halkaan ka sii daynay dhallinyaro 20 ka badan baa mandheera ku xiran marka sidee loo dhowri karaa cisiga iyo sharafka bulshada arliya iyadooba la kala ra'yi duwan yahay haddii la doono faysal horta arintaas runtii waa arrin aad iyo aad runtii micnaha looga argagaxo oo looga xumaado micnaha arintaas meelo badan ka daawaday waxaan filayaa shaladan waxaa ka hadlayay ragga soo doortay nin kamid a oo waxaan filaya inuu xisbiga u cidixaa oo runtii micnaha sidata manaha u sheegay oo ahayd in midda kale micnaha wuxuu yidhi muuse kusoo yidhi adaa muuse wax ma soo xirin runtii waxaad moodaa in micnaha hal ay noqotay in hal meel un wax laga eego runtii waxaa ii muuqato dadka reer awdal inay u baahan yihin horta dib inay isugu noqdaan waa run sidoo sheegay ma gobolka odob waxaa la xiray xabsiyiis baa la xiray ma dadka waxaan ka jirin maxkamadaan ka jirin gobolka awdal ma waxaan ka jirin nabadgelyaan ka jirin macnaha taa waxay ku tusaa horta waxaa meesha taallo qofku marka uu macnaha herkaas gaaro waxaa loo baahan yahay in meesha uu taagan yahay iyo meeshuu ka yimid lasoo horistaajiyo waa wax runa oo wax meesha yaalla ah in dhaqan ah uu yimiday in dhallinyarada reer awdal ama qofka reer awdal intii gobolka loogu tago in laga soo kaxaysto oo ama mandheera la geysto ama gobol kale la geysto runtii taa waxay ku tusaysaa war adu shalay waxaa diiday aniga haygu dayin waa in la yidhahdo qofka sababtoo ah waa exactly taas waxaan rabaa inaan meeshadee taa u abaaro beesha dhexe shalay waxay diiday kama yeelay aniga maanta shalay waxay ka dagaalantay waxaasoo dhiig u daadisay waxaasoo dhibaato u samaysay qaranka soomaaliya u burburay waxay ahayd dembi ay tirsanayeen hadday isku dayaan hadaba marka wixii ay shalay ayaga diideen inay annaga nagu dayaan dabcan dee macnaha ma jirto dee markaas macnaha fadhi ma yaalo markaas waxaa imaanaysa markaas in aan raadiyo macnaha inaan ka macnaha nooc walba ay noqoto inaan arrintaas ka hortaga cabdi
واحد تري ان الو عليكم الو السلام عليكم وعليكم السلام هيا السلام وكا قاد الياس ادهم شكر بندوني برشيد ايدين كبايا ايدين فيو ايكو سوا هيا سودا رخصة ان شاء الله ولا يلا ورت من الحوين الكحيون كوا قرب الدومية هاي سياسة دن غير اوضل وحيد عضي جلبا وحال والله بي صدع فياشن كي ليشن من الحوين الكحيون كان وان جلبا لابن كمها كحرن لوا كحرن سياسة دين عيال با لغسوا بلاوي داد كان لو عادت بدو ورير اوضل او ديال با ماشا لقيستي داد كان جبوت كسو هاد لايان وداد كي اسمعي عمد جيلا ماشا وداد كان كياني او سياسة دن سوناي لان احنا كبوغو شعب كرير اوضل والا قرب دو بس غاشي waxayna ku xiyeen ka wala garbadoobo wadankii oo gaamasta qorta iyaga maran waa siyaasadii u dambeysay saxno yimaadeen marka walaalayaa dadka shacabka waxaan leenahay in waa garbadood caadi ahayd waana qofka bilaadanka wax ku dhici karta laakiin in dib loo soo noqdo oo dib loo halanta ka wanaagsan inta dadka caruurta la geysanayo hargeysa siyaasadan siyaasad garbadoon bay ahayd siyaasadda lagu soo caanamaalay bay ahayd maal walba kitaab loo furaayo maal walba qadiil loo furaayo madaxweyne ku xigeenka uu garbadooban yahay oo nin madaxweyne ku xigeen waa magac uun marka walaalayaal waxa odhanaa dadka shacabka iyo dhageystayaasha siyaasadan aan ku jirnaa 39kii baa la garbadoobay ninkii furfur lala rayaal u ahaa guri buu ka iibsaday oo ku iibsaday magaciisayna oo faransiisku fadhiya halkaara anagu wax cadeyna uma hayno aliaso anagu ayro hadaan nahay wax cadeyna uma hayno arrintaas sheegaysid gartay laakiin waxaan taaganahay madaxweyne ku xigeenku waa garbadooban yahay siyaasaddu waa garbadooban tahay dadka shacabku waxaa rabi lahayn inay dib u soo noqdaan oo ayagu madaxa iskeliyaan taa keliya kaga bixi karaan laakiin siyaasadda somaliland waa siyaasad fadhida qof kastaana jahwareerinaysa mid kasta oo raba inuu iminka xitaa dhinaca ka galo ma soconayso waayo sistemkan sistem la marsiyada ahayd sistemka waxaa keliya kaga bixi karnaa in dadku dib u soo noqdaan sida ay maanta wax u fahmeen adiga mudan waa yahay waad mahadsan tahay aye halo halo okay gabagabadii barnaamijka ayaan ku siqeynaa arliya maanta runtii waqtiga inagu yar waana soo gunaanadi doonaa cabdi waxaynu maraynay waxaa tiri waxyaabahaasi oo ma dul qaadanayno dul qaadashada ku hadhay maxay tahay iminka waxay raalliyahow almar qofkana ka qabanaya halo asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam ku arliya ma waa arliya waayaan ku soco magacaaga iyo fadlan abdusalaam bashiir axmed baa la yidhahdaa abdusalaam bashiir axmed soo dhawo maxaad ra'yi iyo fakar nagu soo biirinaysaa walaal hadaad joogtaan waxayinka qurbaha oo aad tihiin dad reer soomaaliland ama reer awdala dalka kulli inaad wax lagu soo kordhiyaa fiican inta waxay siyaasad waxay cidda garbaduuban iyo madaxweynaha la haystaa laleeyahay anagu booramaan joognaa waxay dhalinyata qoraal laga keeno booramaa lagu xidhaa waaya raafcaamood mid booramaa lagu xidhaa waxay maxaabiista waa la shaasadaa sanahay gobolka awdal nabadeeda iyo horumarkeega ama siyaasad cad inaan la imano waxay ragga qurbaha joogeynta dalka yimaadaan maxay noo danaayn warnooda waxay dadka aan wax la qaybsano laakiin haddii la yidhaaho waxay maalin boo gobolkii mala haysta ee dhalinyaru waynu galaasanana maalinba qaar baa la xidhi waaya oo maaliweyna wax naga yaalaa ima jiro waayahay marka adigu fakarkaaga muxuu yahay wax la qaybsana ya waayahay waayahay bal xamar ay noo dambaysay adigu markaa ra'yigaaga waxa dadka u wanaagsan ee aad usoo tabinaysa maxay tahay waxaan usoo jeedin lahaa dadka qubaha jooga dalku inay maal gashadaan gaar ahaan magaalada boorama aqoon iyo waxay sugahayaana ay kusoo kordhiyaan aad iyo aad baad umahadsantaa mudane waan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh aad ra'yigaaga u dhiibatay mahadsanid mar kale okay daawadayaal badan baa qad ku jira laakiin waqti oo ma hayno dabcan cabdi waa si gunaanadkii maxaad fasl dhowahay runtii waxaan ka hadlaynay arrintii ku saabsanaed dhallinyarada la xirxiray runtii taasu macnaha jawaab mama baahno ama maxay ku dhacdama oran karo
runtii waxaa muuqato horta qofku waxa xasil loo dhaadhiciyaa ama meelkiya in horta cadaalad uu helo maxkamad la saaro ee maxkamad xukunto dadkana leeyahay ma dheeraan loo qaaday iyo xabsi kale loo qaaday dabcan qofaan la xukumin horta dee xabsi in loo dhaadhiciyo meelka jirta ma jirto taas I don't believe in macnaha ay jirto qof asagoona macnaha ama dambi lagu soo oogin ama maxkamad aysan xukumin xabsi loo dhaadhicin karo qofku ilaa dambiga lagu soo oogo ee maxkamad xukunto dambiile maaha marka arintaas runtii waxaad moodaa in arin ay tahay arin macnaha wax walba dadka lagu dayay ay tahay laakiin arintaas runtii macnaha waxaan soo jeedin lahaa aniga dadka waxgaradka iyo dadka loo baahan yahay maanta inay dadka reer awdal macnaha horey wadaan special weliba nimankii baarlamaanku lasoo doortay ee cusbaa ee dhalinyarada cusbeed ee lasoo doortay in arintan ay meel saaraan oo jawaab buuxda ka keenaan sababtoo ah aniga shaqsiyan waxaan aaminsanahay ininka boorum laga soo xiray dee asagoon maxkamad la saarin oysan maxkamaddu ku cadeynin oysan dambigiisa banaanka ka keenin ka dhexgalo geesi lama gaagixiyo dadkan la xiray ee gabiley iyo madheere la geeyey ciidan booliis ma xirin ciidamada ariyuga la yidhahda ee loogu talagalay argagixinta ama argagixisada ayaa guryahooga kala baxay marka saldhig iyo booliisba ismayba arag iyo maxkamad waa dad la gundiyey marka taa lafteeda maynan dadka gobolka leh gobolkani waxbaa ka jira ka cabanayo maynan dee maynan arrintaasi dee faysal waa runta hadday taasi timaado oo taasi jirto dee waxaa cad in lagu bareeray meeshaad inagu tagnaa wanaagsan markaan ku leeyahay shalay wixii aad adigu diida aniga uma degi kartan kule waxay tahay ama arru soo kaxayso ama cid kale soo kaxayso shalay adigu waxaa diiday aniga uma degi kartid sababtoo ah haddii ay timaado in hadday dhacday oo laygu dayay waxaa cad markaas in aana u diyaar garooba jawaabteedana bixiyo simlesta sida ay mana dhinacay noqotoba inaan markaas ana jawaabteeda bixiyo waa wax cad taas sababtoo ah mana adu shal waxaa diida aniga uma dayi kartid mana jajuub ma jiro xilli lasjoogo ma jirto xilli lascaburiy lama joogo qofka bilaada ra'yigiisu ugu dhiiban karaa hadduu ra'yiga is dhiibto dabcan wixii ku qaldan yahy waa ku qaldanta waa la oran karaa laakiin xilliga la sujuubay way dhammaatay marka waxaan anigu aan runtii macnaha aan weli raadinayaa arin ah in dadka reer awdal horta ayaga ay dib isugu noqdaan qaladka jiro oo ayaga ay qaldayaan ayaga ay saxaan qaladka ayaga markay saxaan ayaga dhexdooda ay soo saxaan ayaga dhexdooda siyaasadooda ay fariisiyaan in ay markaas la yimaadaan arin ah gobolka awdal maxaa u dan ah laakiin waxaa muuqato an i believe waxaa xirxiray inay reer awdal yihiin waxaa soo qabanay inay reer awdal yihiin waxa qaladaad ka samayna inay reer awdal yihiin waxaa siyaasaddu ku fashilmay inay reer awdal yihiin taa marka waxay ku tusaysaa in reer awdal ay u baahayan ayaga naftooda intay dib u fariistaan yaad waayo waayo marka cidda aad reactionka ka bixinaysa hadday wixi dhan reer awdal noqdaida aad aad doonaysa inaad falcelinta ku samayso yes waayo waxay tahan ku sheegayaa kow ninka siyaasada u dirsatay inaad tiraadid siyaasad waad ku fashilantay way noo kala dhamaatay ninka macnaha aad suldaanka ku ah ee saldanada ku joogo oo dhaqanka ninka ku qaabilsan waxaa suran dabcan in la yidhaahdo waad ku fashilanteen waxaad ku fashilanteenna waatan wax aad miisa lasoo hordhigo taa marka waxay ku tusaa in baawarka shaqsiga uu leeyahay ama baawarka shacabka leeyihiin la isticmaalo marka waxaa muuqato in reer awdal ayaga aysan weli helin arin macnaha qaladka ayaga ay ku jiraan inaysa weli sixin wayahay gabagabadii maxaad ku baaqaysaa dadka kaa daawanayo iro t v waxaan ku baaqayaa runtii oon soo jeedinayaa in laga baxo arrintan ah hoos hadalka in laga baxo macnaha miiska hoostiisa lagu wada hadlayo in laga baxo arrintan ah waana la haystaa iyo waxaa naloo diidaya cid wax kuu diidi karta male cid ku haysan kartana malaha in aad la timaadid aragti ah in adig waxaan adiga aad leedahay wax adiga aad leedahayna cid kuu qabsan karta aysan jirin markuu qofka aragtidaas la yimaado uu asaga fahmo qofka uu yahay cid hor istaagi karta ma jirto waxaan aniga soo jeedinayaa in dadka reer awdal ay la yimaadaan aragti ah in waxaan ayaga ay leeyihiin dhulkan dhulkooda uu yahay siyaasadana siyaasadooda ay tahay haddaba markaas ay la jaanqaadaan siyaasada meesha taallo waa hagaag daawadayaal inta ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeenii maanta arliya maanta aan ugu magac darnay ayna kaga doodinay dhowr qodob oo muhiima dhammaan daawadayaasha khadka ka soo hadlay kuwa onlineka ku jira jawaabaha kuwa daawan doono gebigiinba waxaan idin leenaa waad mahadsantihiin wixii tala iyo tusaale waxaad noogu soo hagaajin karaysaan ciwaankeena ah irotv@gmail.com wixii tala iyo tusaale ah halkaa ayaad noogu soo hagaajin karaysaan barnaamijyadeenna xiga ciddi doonaysa inay ka qayb qaadato emailkanaas ayaad inoogu soo diri karaysaan jimco waliba ayaanu qabanaa barnaamijkan haddaad doonaysa inaad bulshadaada wax u sheegto tirtirsiin dhiiragelin guubaabo talo haddaad intaba hayso halkaasaad nagala soo xiriiraysaa barnaamijka maanta waxaa igu marti ahaa injineer cabdiraxmaan cabdulaahi xaaji cabdi
waxaan idin qaada dhiga aniga suuxa fabrano airo tv waxa idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.